hooyadii jamhuuriyadda Soomaaliland ha la geeyo. Soomaali dan fahmin meel dheer ha la gaarsiiyo. Waxaan fariintan u diray adeerkay Muuse Biixi Cabdi. Adeera Muuse, rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaac, fariintaasna adeeraday maanta kugu socotaa. Adeer Gacaliye, anagu bilaa harti ma noolaanno. Nimankii Siciid hartiyeed naga eriday iyo maxamuud hartiyeed naga eriday ama nimankii hartida hayad naga eriday. Kulanti waana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada Ramadaan wanaagsan. Ilaahay Ramadaan tahay naga aqbalo cibaadada iyo khayrkii sadaqada ku dadaalay. Idinkuna soo dhawaada idin leenahay. Saaka barnaamijkan wada waa barnaamij la yaab leh. Dabcan haddaad ka soo jeedid gobolada Waqooyi, soo dhawow SSC iyo Soomaaliland ba soo dhawaada idin leenahay. Waxaan ku tusi doonaa saaka hawl la yaab leh. ugu yaraan 2000 ama ilaa 3000 oo gabdhood oo ka soo jeeda beelaha Isaaq ayaa dabcan guurkii ka habas dabcan 3000 oo gabdhood oo ka soo jeeda beelweynta Isaaq baa doonaya inay laascaanood garow yimaadaan. Saaka warkaan ku hayo waa war cajiib oo xasaasi ah. Waa hore waxaad u maqli jirtay Muuse ciidanka fasaxa, hadda waxay noqotay Muuse gabdhaha fasax. War jiraaba cakaaru imaan. Warkan haddaad aragtaan waad yaabaysaan. Waa gabadh ka soo jeeda beelaha Isaaq oo leh Muuse Biixiyow adeer, maadaama laga adkaaday, maadaama barida dhulka harti kuugu dhuftay, annagu dhulbaantiya ma jirteen, la'aantood ma noolaan karno, maadaama aan noolaan karin, nimankii aan halkan ku haysayna ayna waajibkooda gudan karin, ayna beerta fali karin, annagu waxaan rabnaa inaanu laascaanood aadno aan niman u raadsano. Subxaanallah, subxaanallah. Heer waxay marayaan maanta gabdhihii Isaaq ay dhahaan rag baan u raasanaynaa deegaanada beelweynta dhulbahanta iyo harti. Waa war jiraaba cakaaru imaan. Waa mucjisooyinka gaarka ah ee ay wataan reer SSC. Bal muuqaalkani la eega. Subxaanaka yaa cadiim! Bal waxa soo socda eega. Adhobaa faahfaahinayaa. Intani maanta siday u sii socoto madaxtooyadii jamhuuriyadda Soomaaliland ha la geeyo. Soomaalidan fahmin meel dheer ha la gaarsiiyo. Waxaan fariintan u diray adeerkay Muuse Biixi Cabdi. Adeera Muuse, rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaac, fariintaasna adeeraday maanta kugu socotaa. Adeer Gacaliye, anagu bilaa harti ma noolaanno. Nimankii Siciid hartiyeed naga eriday iyo maxamuud hartiyeed naga eriday ama nimankii hartida hayad naga eriday. Adeer macaan la'aantood magaalkii dhadhan ma laha. Soomaali fahmin. Adeer jidadkaan xidhatay eedooda jidgooyada ku xidhaad wada bahalkii isbaarooyinka dhigateena. Adeer Gacaliye, naga qaar. Maxay yahay balaayo aloos baad noqotayo? Maalin kasta barablam taagan iyo maalin kasta dagaal taagan iyo maalin kasta xabad taagan. Adeer Riyaad, cimrigiini waa dhammaysateen. Odayaashan baa jiidaa meel kastoy joogaan. Adeer cimrigiini waa dhammaysateen. Dhallinyartiina meesha way ku dhammaatay. Oday xitaa dagaal ku dhinteen guri maan arkin. Yunamad yara dhallinyartii baa dhammayseen oo dadkii dhallinyartii baa colaa dhexdooda ka rideen. Adeer Gacaliye, meesha meel la wada leeyahay bay ahayd. Goorad Isaaq kariye ku nool yahay anagu ma joogi karano, runbaa fiicano ma joogi karano. Anagu waxaanu rabnaa inaanu noqono dad dadka dhex gala. Adigina adeer dadkiibaad naga xidhxidhay oo jidadkeed meel walba naga xidha. Meelaali iyo meel Hargeysa looga baxaya ma jiro, qoobad yar bay noqotay. Halkan haddaad uga baxaystiraadana wax isbaaraa taala. Halkan haddaad uga baxaystiraana isbaaraa taala. Adeer halkaad nagu wadaa diyaaradihiibaa la jaray oo gaadiidkiibaa la jaray. Anagu halkaanu joognaa waa maxay xabsiga yaranu ku jirnaa? Muxuu yahay adeer xabsigana dhawa maatay 2023-2024. Adeer muxuu yahay? Adeer imika fariinteedan waxa weyn harti kama maarana. Anaga dhallinyartii dalkayna dhegayso, anaga wax naga qaado. Muusoo dhagaadaygu adeer wax badan buu burburiyaan. Adeer maca waddankan yar waa waddan yaro isaguo baahan in dad lasku keenkeena, in dad la kala ereriyo uma baahna. Soo maad fahmin? Adeerkii Muuse Biixi Cabdiyo gabadh habara walow Sacad Muuse adeer u tahay baa kula hadlaysaa. Soo maad fahmin? Adeer anagu waddankan kuma noolaan karano. Qoobad yarood iskugu keentay afar qof oo Isaaqaada kuma noolaan karano. Oo halkana laga qaylinayo, barina laga qaylinayo, galbeedna laadar waa cimrida degno cirha naga soo baxday. Adeer maca waddankan haddaad usoo halganteen ood nabadgelyo noo laaqlaaqdeen oo dee macnaha noo kala maxay ahaydeen nabadgelyo noo raadiseen. Dee micnaheedu maaha inaad gacantaada ku baabiiso. Qofka keliya intuu tabcay tacabkiisii baabiyey baa tahay. Adeer nagu Muuse sidan kuma gelino. Dhallinyartii baanu nahay. Waanu rabnaa dadka iyageed naga eriden, waanu rabnaa. Halkan awdal baa ka taagan, halkan khaatuma isteed baa ka taagan, halkan maakhir laan baa ka taagan, halkan maxay baa ka taagan. Adeer macaan, ula dhaqa dadka saa jeceshay lagula dhaqmo. Noo socodi hartida iyagana waanu rabnaa. Noo socod adeer jididka noo furo. Nebi Maxamed anagu sidan kuma noolaan karno. Soo maad fahmin?
سيدي مدحتوية دا إسبارويين كو لغا تباد ماشي كلنا إسبارويين لغا تباد لانا دا وضا إسبارا كدكتا يا وضا أسكري تشيفا هذا البريس نغا قادة دير معا وحن محمل كرنا لبسانا نو عبول سنانا نو عامو سنانا وهادا هنحرين هادا يمتا لبسانا نو أفكا يغا لي تارنا نو لين جحتارنا ما انتو كليا دا حضلنا ما انتا دا معا حتش بيغا نو كلي حتا هنورونين ماشي ردو حي لغا تب الله حرية دولة تشوفة شانسينا كعادو دها يلاك تشيها layaabka reer SSC ama mucjisooyinka gaarka ay wataan baan maanta ku faahfaahinayaa soo dhawow ilaahay baan kugu dhaarshay muqaalkan si share garee lay garee meel fog gaarsi gabdhii Isaaq oo rag la'aan ku dhacday oo guurki cid guursanaysa male gabdhii Isaaq oo cid haajada gudanaysa ama nin rag ah oo naagaysan kara la waayay ragii Isaaq nin qaad cunaya muxuu wasi karaa nin qaad cunayaan ku weydiiyey bal muxuu wasi karaa bal gabdhii Isaaq waxay taagan yihiin anagu waxa rabnaa nimankii wursangali iyo dhubaante iyo majeerte waa in loo soo celiya wariyareen sheekadii masuqaar bay noqotay masuqaarkii baa soo laabtay wadbaanto masuqaarkii baa soo laabtay suuqaarkaasi wax badan buu umada seejiyay suuqaarkaas waa suuqaar virus ah suuqaarkaas waa suuqaar kansar ah suuqaarkaasi waa suuqaar sixir ah war maadaama aan tashaday maxaana loo daba socdaa haddaan tashado dadkaygu tashaday maxaa loo daba socdaa waa halhayskii adeerkay Cabdirsaaq Khaliif Axmed Dowdar uu hore u sheegay dhulbaanta hadduu gees istaagay Isaaq oo maxaad noo daba socotaan hadda ugu yaraan 5,000 hadda 3,000 baa laygu qiyaasay laakiin way ka badan yihiin 5,000 oo gabdhood ayaa ku soo wajahan maalmahan ugu soo socda 5,000 ee gabdhood waxay ku soo wajahayeen deegaanada SSC iyagoo doonaya inay uga sii gudbaan ilaa Puntland gaalkacyo iyo garowe aadaan laakiin anuu waxaan la yaabanahay naagihi Isaaq maxay naga soo raadinayaan ilaa dadku waaba dad kala dhintay ilaa waaba la kala go'ay sababta suuqaarkii hadda u soo laabanayo saaxiibkii Cali Maraxaan oo sheekadii guurkii suuqaarka soo laabatay maymay saaxiibka suuqaarka guur ma soo laaban hawla hawshaasina waa horaba la iska xiray laakiin dabcan wax kala jiraan u malaynaya islaamihii Isaaq de nin rag oo haajada beerta fali kale rabaan nin rag ay rabaan hadda gabadhan cusiga soo dirsatay Muuse Biixi baa adeer ugu beegan waa Saad Muuse waxay tiri adeer anagu qubada yar kuma noolaan karno maadaama aad dagaalo ba'an lagaaga adkaaday oo barida dhulka lagu dhufto saraakiishaadii hubkaagiiba la qaatay anagu waxaan rabnaa inaad hartigii noo soo celisid guurkiina waa sii yaraanaya anagu Isaaqii waxna guursanaya ma aragno Isaaqii oo dhan nin Isaaq hadii habeen nin iska fadhiyo qaad cunaya ma xaaji gudan karaa mise hawlu samayn karaa ma yadee sayla tani waxay tiri noo soo celi dadka yeegi noo soo celi dadka yeegi islaamihii Isaaq waxay taagan yihiin noo soo celiya dadka yeegi warheedhe aniga hal mid baan leeyahay Isaaqow hal mid baan leeyahay gabdhahaasina hal mid baan leeyahay maanta rubahante inuu soo noqdo waa sacabkaas oo tiba ka soo baxay in maanta nin rubahanta uu gabadh Isaaq guursadana waa khald waa diiniyan xataa way u khaldantahay gabdhaha Isaaqana horta gabdhuhu waa la kala guursan jiray oo gabdhuhu waa gabdho sharaf leh oo sharaf iyo karaam aan u haynaa laakiin dee guurkiiba uu yaraaday colaad baa meeshii timi maadaama ay colaad meeshii timi waa la kala gurtay waana si fiican baa loo kala gurtay oo waa la isla nabad geliyay laakiin hal mid baa taala walaalay haddii guur la'aan kugu dhacday haddii aad nin aad ka weyday deegaanada waqooyiga please koonfurta Soomaaliya iska aad gabadh walaashayaa tahay dabcan daanu waa ku nasteexaan ku siinayaa inaad eray haddii guur la'aan kugu dhacday haddii aadan haysanin qof ku guursanaya haddaad guurkii ka daahay haddaad gabadh weyn noqotay oo retire tahay bal koonfurta Soomaaliya iska aad kulli wuxuu baad helaysaa laakiin dhulbahantiya harti haddaad tiri guur baan ka raadinayaa waa calaacashaati ama ka soo baxayeen waa calaacashaas oo kale sababtu waxay tahay dhulbahante iyo Isaaq maanta 200 sano ka bacdi xataa meeshiinayaan anigu waa kula talinayaa gabadhin gabadh walaashaatay gabadh Soomaaliyeed baa tahay maadaamaad gabadh Soomaaliyeed tahay please bax koonfurta Soomaaliya iska aad calafkaagaad cuni dee calaf baa la cunaa
علف كاغاد عوني نادري لكن أنا هو كلت لنا ياي أكو أكوريون أما أكو فكرين كيو كل أنا نوم سو جود إنسان بيكوس حدود كيجي واحدنا قبله ساق قرلان كده على سبحانك يا عدي بالواح صوص عليك بالواح صوص عليك مقال كاس ما أنت إيجا شير قرية إيجا شير قرية بالميل في جارسية إلما ده ريالو بال إيجا شير قرية أو ميل في جارسية ميل في أو شانشان كتور إلهي بيني قدر درش شانشان كتور شانشان كتور إلهي بيني قدر درش ما أنت أقول إساق كم موشين قرية ما أنت إن قبله إساق هاي قرلان نقده قبله إساق هاي قرلان نقدين بل إساق كم موشين قرية مقال كنا سي شير قرية لاي قرية ميل في جارسية ربضان وناكسن ربضان ترى إنك فايدة سنة خير كي عبادة ربضان ترى ربضان تينا إن شاء الله إنك نبت قبنا عفات قبنا عمر دير قبنا نسرقنا جو جو أولا لك هاي خالي